taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay qorshaha xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wariyeena Salmaxaaj Xuseen ayaa warkaasi noo hayda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi oo ka hadlay howlgalada ka socda deegaanada dalka gaar ahaan nawaaxiga Galmudug ayaa waxa uu soo hadal qaaday guulihii laga gaaray duulaanka Al-Shabaab. General Biixi ayaa sheegay in deegaano badan ay ku jiraan gacanta dowladda iminkana qorshuhu yahay xasilinta deegaanadaasi. Sidoo kale Taliye Biixi ayaa sheegay in shacabka deegaanka ay dalbanayaan adeega dowladda farriintaasna ay la wadaageen madaxda dalka. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka meeshii la qabtaba in si degdeg loo xasiliyo. Annaga wasaarad gaashaanig ahaan iyo ciidan ahaan waxaan rabnaa meesha aan qabanay inaan hore uga sii soconno. Marka si ay loogu suurowdo waa inaan helo xasilin meelihii nagala wareegta iyo in dadka shacabka la tuso adeeg ka duwan wixii ay horey u haysteen ka duwan in la tuso oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo noloshiiba lagu soo celiyo iyadana muhim bay tahay. Waana messagekaasna wasiirku waa jeediyey, annaguna waa adkaynaynaa. Aad baa loogu baahan yahay dadka shacabka ahu weliba xilli jiilaal baa lagu jiraa in gurmad degdega ay helaan. Cadowga xogtiisa haddaan wax yar idin siiyo, shalay ugu dambeysay halkaanay ku direen ayagu meel loo jirta aan aad nooga dheerayn. Waxay soo gaaray warmeyse iska dileen 4 meeh 4 meeh iska dileen 10 baa soo fakatay, waa laga daba yimid 10-kiiba waa la dilay, ayaguna 4 waa dileen, 12 waa dhaawaceen. Waliba waa rag la yaqaano, xataa la ii sheegay meelihii markii hore, hadda shabaab bay ahaayeen, meelihii markii hore ay ka yimaadeen xataa la ii sheegay macyadooda. Taas waxay muujinaysaa shabaab jabka iyo niyad xumada ku dhacday. Niman baa noo soo galay oo noo warbixiyeen, waxay yiraahdeen inta dagaalka diyaarka u ah iyo inta la qasbahay, inta la qasbahay ayaa badan. Shan nin hadday meel yar gaarayso, qoryaha waa laga dhigayaa, nin qori wata ama laba nin qori wataa, geesaha laga raacinaya. Halkaas waxaa ka soo baxaya dadka noocaas oo imisay dagaalami karaan, masa dagaalami karaanba. Yaa macno ahaa samaysmahaya, waxaa muuqanaysa inaysan dagaalami karin. Ciidamada halkan jooga iyo dadka deegaanka waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa deegaankaana inaan difaaci karno, mid kuwa kale oo dhiman aan xorayn karno haddii Ilaahay yiraahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan. Salmaxaaj Xuseen, Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.